boqolalka reer guuraaga ah ee kaamamka waaweyn ka sameystay duuleedka degmada oog ee gobolka Saraar waxay ka mid yihiin dadka soo xarooday xoolahoodii ka dhameysay abaarta kulul ee ku habsatay degmada oog ee gobolka Saraar waxayna dadka reer guuraaga ah ay cooshada ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Yamaska degmada oog ee gobolka Saraar dadka reer guuraaga oo badnaa dad ceyloobay ayaa sheegay in aanay wax macaawimo ah aanay soo gaarin haba yaraatee xaaladooduna haatan marayso meel halis ah waxayna baaq culus oo qeyladaana u direen xukuumadda Soomaaliland oo garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxana sidoo kale baaq culus u direen ganacsatada iyo waliba qurbajoogta ka soo jeeda degmadaasi oog ummad baa arkaysaan ee muuqata dadka faraha badan oo jooga meesha la yiraahdo Yamayska dadkaasoo xoolihii ka dhamaadeen danana halkaa ku qabsatay markii horena magaalada oog soo galay badidiisu soo gashay iyo magaalooyin kale oo la mid ah dadka in wax lala soo gaaro oo haddii aan si degdeg ah biyo iyo baad mid kastaba haatee aan loola soo gaarin dadkaasoo geeri u dhow oo dad badan oo jilcsan ay ku jiraan ama u badanba ama wada jilcsanba dhammaantii tiradii sare aanu ku qiyaasnay ilaa 600 maanta habeen iyo maalin walbana soo gelaya oo markii xeer walba halkii xooluhu kaga dhamaadeen ka imanaya halkan oo ah meesha la yiraahdo Yamayska waxaanu ka diraynaa maanta baaq baanu ka diraynaa qeyladhaana oo degdeg ah oo aanu u dirayno guddida abaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo hay-adaha dawliga ah kuwa madaxa bannaan caalamul islaam oo dhan qurbajoog baayac mushtar meeshaa waad aragtaan ummadda joogta ummadda tan habeen iyo maalin way soo kordhisaa guddida abaaraha wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxaa abaar dhacday ee xoolaha dadka aad arkaysaan masaakiinta reer miyiga halkaas kugu yimid wax alle iyo wax dadka qaar baan shasha neefaadheen qaarna wax la xaadhay ma jirto waxa weeyaan wax alle iyo wax la sii caawimaa wax yaroo biyo ah ma sheegin wallaahi baan wax kale la soo gaarsiiyey reer miyiga halkaa taagan ee hoganayaad arkaysaan ma jirto halkaa waxa isugu soo saaray bannaanka ugu soo baxay waa caydhoobeen waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo dawladda iyo guddida abaarhaba inay dadka caawimada degdeg la soo gaadhaan ilaahay baa wax caawiya caawimada degdeg ah la soo gaadha waxaanu anagu nahay dadka Yamayska jooga ee ku soo ururay aan wax alaaliyo waxay sitaan jirin weel iyo wax alaaliyo waxay u tahay toona iyo waxay biyo ku shubtaan waxaanu leenahay caalamka Ilaahay ummadaha wax bixiya iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa dalka haysta kulligoodba waxaanu leenahay hoosa loo eego oo halala soo gaaro wax biyo iyo baadba waxaanu leenahay si xoog leh loo soo eego degmada Wareed oo ka timi ilaa fadhi yar ilaa Yamayska ilaa oog waxaanu baaq u direynaa guddida abaaraha madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo dadkaa tabaareysan ee xoolihii ka baxeen halkaa isugu yimi Ilaahay dartii halkaa ugu soo baxay reer oog bay marba ku yaacaan oo marba ka soo darsadeen caagada biyo ma haystaan baad ma haystaan reer oog baa u kariya dadka halala soo gaaro si degdeg ah Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiiko Fogaanaragga Xorta Star TV deegaanka Yamaska degmada Oog.